shirkan waxaa loo fadhiistay banaadiri ah aqalka sare iyo iyo maqaamka banaadir ah. Markaan waxaan leeyahay waa dadka akhyaarta kulli waa wada dhan yihiin waa ujeedin. Marka waxaan rabnaa nin kasto hadalkiisa iyo wixii ah si nidaam ah isluub ah lagu hadlo waa furan yahay shirka, waa furan yahay. Marka magaaladan horta qorsho ma leh, ya qorsho keliya waxaa iska lahaa Shingani Xamarweyne oo maanta hadda sida ay u eg yihiin waa ujeedin, macnaha lama daryeelo, dowladdan uma soo jeedo, gobolka banaadirna uma soo jeedo runtii markii la fiiriyo. Ya marka waxa oo aan markaan ka hadlayno magaalada dhibaatooyinka ka taagan waa badan tahay. Markaa fiirsi roob markuu da-o waa ujeedin, ya meel biyo ay ka baxayso ma leh. Roobkii daraad oo dhacay dad baa ku dhinteen, ya guryo badanaa ku dumay, hanti badanaa ku baaba'ay. Qashinkii meel la geeyo ma leh, haab loo nidaamiyo ma leh, dhaqankii macnaa bilnimadii oo qadiimka ahaa ya dad baa laiska siinayaa magarad. Marka dhibaatooyin badanaa ka taagan. Marka magaalo oo qorsho lahayn siday caasimad u noqon kartaa horta waa su-aal. Meesha taagan dhulkiina waa laisku haystaa, waa wada ogtihiin, ya dhulkii dacwo ayaa ka wada taagan, badiyaaba waa laisku haystaa, dhulkiiyaa laiska dhacaaya. Ya reer Xamar badigoodaba waxa ay leeyihiin dad baa ka haysta, ya kaasina waa la wada ogyahay. Marka dhulkii xalay u baahan tahay xal lama hayo, qashin xalay u baahan tahay xal lama hayo, bulaacadii xalay u baahan tahay xal lama hayo. Marka wax kasta markaa fiirisid dhibaataa ka taagan. Marka waxaan ka hadlaynaa maqaam, ya de maqaam waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay dhinaca siyaasadda ka sokow. Markii wax la isku afgarta qorshay u baahan tahay. Marka aniga waxaan reer banaadir ahaan macnaa tala ahaan waxaan dhihi lahaan war dowladdan federaalka magaalada dhul ma ku yaraa, waddankan dhul ma ku yaraa, ma ogtahay? Banaadir state waa kelmadii u dambeysay oo walaalkii Cumar Shariif ka dhawaajiyey, ya banaadir state in la dhiso waa laga maarmaan, oo reer banaadirna gogosha dhigaan oo ayaga lagu dambeeyo waa laga maarmaan. Xubnahana laga siiyey aqalka sare todobada ee la isku haysta maanta matalaad anaga kuma haysano aqalka sare. Tan saddexaad aan ka hadlayo waxa waaye waxqabadka xildhibaanada banaadiriga. Marka run ahaantii haddaan ka hadlo aqalka sare, run ahaantii waxaan aragnaa annaga in nala xaqiray dadka reer banaadiriga lagu xaqiray. Teeda kale waxaan rabnaa inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay caddeeyaan todobadan kursi ee matalaadda aqalka sare ee banaadir la keenay cidda leh waa inay horta soo caddeysaa. Kow, tan labaad heer banaadir ahaan markaan ka hadalana todobada kursi xaq annaga ayaa u leh, xaq annaga ayaa u leh. Dadkan ka hadlaya dhahaya annagaa leh iyo waa la qaybsanaya waxaas iyo horta ma jiraan, taas waa been. Tan xigta haddii ay noqoto sida aan maqalnay 4.5 lagu qaybinaa leh todobada kursi, okay, haddaan annaga reer banaadir aan nahay waxaan diyaar u nahay wax walba oo xal ah diyaar aan u nahay. Todobada haddii 4.5 lagu qaybsanayo annaga raali aan ka nahay waa, laakiin in nalaga siiyaa kuraas, nalaga siiyo gobolada, gobolada haddii kuraas nalaga siiyo annagana diyaar aan u nahay wax walba inala qaybsado. Haddii aysan taas aysan jirinna, fadlan dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo Soomaali weynba, todobadan kursi xaq annaga ayaa u leh. Shalay gobolka banaadir waxaa ku tartamay reer banaadir ku tartamay caalamka oo dhan meel kasta laga ogyahay Soomaali, adinkana waa ogtihiin indhahan cid iyo aan iskaga shuban. Gobolkan dadka ka hadli kara masiirka waa reer banaadir, waana la ogyahay caalamka meel kasta laga ogyahay. Marka dadka xoogga wato ee dhahaya annagaa leh kuraastan 4.5 lagu qaybiyo wax annaga maanta aan yeelayna ma aha, waa ka soo horjeednaa, diyaarna waxaan u nahay in aan u dagaalano weliba. Banaadir ma la xaqiri karo, banaadir mataani waxa waaye tolweyne waaye, tolweyne tolweyne banaadir waaye. Yacni marka banaadir ninkii isku dayo inuu xaqiro asa xaqiri ma jaale madaxweyne jaale maxamed cabdullaahi farmaajo aad aan kugu racsanahay, boqolkiiba boqol kugu racsanahay, warkii atrin waa racsanahay,
بقول كيو بقول أكل جرنا جرب كذا نتاجناي النجا أنا جرب كذا نتاجنا وحن أقناي مطاعنين حقين وصل عليست إن كسر مطاع حوجا لابد جلست لكن وصل عليست حقينا بقول كيو بقول أقناي وصل عليست حقينا بكسيح نيست إذا كسيح إن بقول كيو بقول أقناي لكن عذوة الله خبصه عذوة الله خبصه يعني مطاع عذوة بدل خبصه عذوة الله خبصه يا الفرماج وحن كعسر يلا مطاعنا إن تدلوبين ما حد يربط الجنرال كي مطاعني أو دل كم أنا هين هر براوة هر جنرال هاي كله هر حمر جنرال هاي كله يعني أيضا ما خلب كسيدة هاي كله يعني دتك سودعي حق سودعي هاي هر بنادر يعني هر بنادر غير ماها دت لو دل كرم ماها دت لخص كرم ماها دت يعني أو الحقير كرم ماها لما هو حلي مركز جنرال هذا حد دلك دتك جو سومالي سومالي بتخرج مطاعني أيضا ما دلك وحن كعسرنا هنا سومالي أقدام النجا وحن هاي سنة مطاعني وحن هاي سنة مطاعني نود قليو لو بتجيل فعلا هاي سنة كوه رغم لو بتجيل إيه هلايا مثلاً أنا غبتين لو بتجيل كوه هلايا أنا غبتين محاجر مثلاً حد الدل كان يتصاب حكوا كل سنة لو بتجيل كل سنة لو داي وافي عن تاي وحان وافي عن جاي مركو وحان عسلة مثلاً إن لو بتجيل هلا أتكي أيضا ما خلب كسيد مركز أجوجان وقاعدة عدين كان لجو سحلة عدين كان لجو هردا وحان الشيء يا ولا ليال هالبلاد رديتين الحمد لله رب العالمين ولين إلهي يا ترى السار جرني حدنا إلهي ترى أنا سار أنتي الحمد لله رب العالمين شل هذا كسوري معنا مدح بين فرماجو أو ده تروح من أيام معنا خلق سر المود رايا ده وحاكسي في عنت إن معنا مركز أو ده هي عطسي أو برمك عصنا هي إن معك جعلين أو بنادرك معنا أو كسهر مريم أو كهدلان أو هو كده كهدلان بس كيف عنت لكن أنا خبيسي يا لما مدح بيني وحرمنا حقوق ذانتي إلى أي مدة يا لحقنا جالب هذا حبيني ما أنت وعدت هاي نكى ما أنت أو ودنك سو مالي وسو حارتي أو ما أنت جيس نم موجيات هاي جالب هذا حبيني تاريخ ذاك عشرين سنة أنا قدر بنادرنا هاي قولنا من أنا كاكيني قولنا من هذا ما أنت علنا قستاي نفيس قرب تاي أنا كاكيني أنا قولنا ما أنت سو أصعدنا دتك ما أنت قولنا أو مجا عليه ودتك بنادر أو هرمطيين ده الحاجة ده هرمطيين الحمد لله رب العالمين حريستو walaal yaalo irbanaadir macna ma aha dad ka tarmaaya ma aha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo dhameystiro xuquuqii banaadirka inuu noo cadeeyo todobaan kursi bar irbanaadir iskale mis waa qaybsi hadii qaybsi ay tahay anuu gobolada ku jirnaa insha Allah 0.5 kala sheegay waayo hadii noo la qaybsanaa todobaan kursi anagu waa inaan keenna gobolada kursi waa inaan qad helnaa yaalo madaxweynaha ma sha Allah tabaarakallah Allah ku barakeeyo garbaaga intaagana insha Allah taala dhawaaqad ka soo dhawaaqday madaxweynuhu noo dhameystir insha Allah taala qayb badan ku rajaynaa waxa maalmahan batay oo lees la dhaxmaraayo laba shay oo lahaayo mid waxa leeyahay waxa loo sameynaya maqamka hadda lahay waa la sameynaya yaana loo sameynaya yaana gogosh dhigaa yaana la dhigaa malays weydiye horta waa in taariikhda la barta dadkan oo gobolka banaadir u dhashay waa in ayaga la siiyaa xaqooda mudnaanta koowaad waa in ayaga la siiyaa hadaa ayaga la siinin wax soconaayo ama toosaayo ma jiro mid labaad waxa leeyahay oo gudi doorashooyinka macnaa xilwanaada wada jirka ay sameeyeen ama insixiyeen sharci doorashooyinka xeerkooda laguna yiri gobolka banaadir waxa laga siiyay mudnaanta todoba kursi waxaa la yiri waxa lagu qaybsanaa 4.5 marka anaga daba galnay oo xaqiiqda aan oo xilwanaadii iyo senatoradii aan la xiray waxay yiraahdeen wax maanta 4.5 on ku saxiixnay ama aan la socono moognay taas waxay cadeynaysaa in ayaga dhexdooda wax ka jiro mid kale waxaan digniin u dirayaa maamulada lixda ah ee wadanka ka dhisan oo leeyihiin anaga ayaa kuraas inaan ku yeelano gobolka banaadir ayaa leenaa anaga waxaan leenaa kuraas kuma yeeli kartin sababtoo ah idinka uma dhalanin deegaankiina ma aha hadii deegaankiina yahay waa idin sii karnaa laakiin deegaanki ma anaga sababtoo ah maadaama anaga haddaan nahay banaadiriga mana ogshiin inaan wax idin la qaybsano sababtoo ah lix maamul oo jira maamul kasta markaan la doon la kulanay ama la hadalnay wax boona oo bala qaaday waa nooga baxay reer banaadir mar walba dad waxa weeye oo aad u dulqaad badan u samar badan
لكن إن بدن وحي سلاهايين ضدك أيغو هرت مركو هرو هكال بحان لكن ما أنت كان بحيدي يا وحي سمادي إن أنا جينا لإلهو مركو مدوني إنو إن أنا ضدنا بناء آدنا أو مقدش كونول أو مقدش الله إن حدنا ليرهدو يعني وحا كتهين مجرتو ما دعي كرتتاس ماشان هدي لو الحساب تمايا أو معناها إن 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 تاريخي والجلاية هدي لو هنا البنادري والأوجيا وحيه قال أنت إيك قاتل يعني إن إن دول نمضي إلا إيو إن محيه تو إن إن إلا يسدحي طبعاً كSYL مركا أنا يعني مني هي ضد أو يعني سدي الضدونا لقي يالن كريم مني هي على أي كل حال ماذا حويني محمد عبد الله يشوف فرماجو ديب وصافيري ديب وصافيري ريد بنادري مان أضياش دقنك علماء الدينك لأن يرد هواينك بحر الصحافة وحنكو سلامة سلامة سلامك وحن آدي آدو غفر أحسن هاي مانتا بلاها بنادريك إني أدنيهين وصن عدنا كم مغنين انتنا افرديان دادك تلادا كقوذي اير البنادر او انا نقفنا كمغنين وحن ادي اد ان اغمهد علينا شعب كر البنادر او اسو استاقي اي هاري هاوين هاد اتاقن اني حقوق دوضا قلوبتا اي قطالو وحن ادي اد اسو دويننا مركهد دا انه شعب كر البنادر مدحوينا محمد عبد الله فرماجو كلمته خير الله وشلك سجدي بارلمان كدحديسة كلمتها قف كستور البنادر وحبو كبحسن كرا وحكم ذها مدحوينا وحير بنادر أنا وحنوق أنا يرو اللغ باللغ معنى هذا وما وبهنا إن لغو فسره مدحوينه وجدد وحو كود اللغ باللغ انا وقانا مركو كله وحن اديد اسو دويننا غولها بارلمانكا اقل كهوسه اي اقل كسربا او ايغنا ان شاء الله كسوغي دونو دردارنكي ايو مدحوينه وحو فري اني فليان وحن مدحوينه هادلكيس كلا او كميد اها او اها دورشده سو سوتو waxuu yiri ma dhici doonto doorashooyinkii hore oo kale waxa oo mugdiga ahaa waxa dhici doono doorasho qofka ku imaado golaha shacabka baarlamaanka shacabkan qofkay soo doorteen taasna waa guul weyn hadii shale guri mugdi wax lagu dooran jiray maanta guri mugdi waa dhamaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa ka go'an ninay shacabka rabaan inuu matalo baarlamaanka inuu soo istaago sida isqaqabsiga Soomaaliya iyo dhibaatooyinka haysta uu ka dhamaado waxaan rabnaa markii aan u soo dhacno midda xuquuqda naga maqan anaga banaadir shacabka reer banaadir gobolkan banaadir waxa waa dadka asalka fasalka u aha ee qarniyal soo jireen maale alla keenana isku maba jawaabeenaba anagii dadka walaalaheena ah adaa leh iyo anaga leh iyo hebela leh ninka dhulka leh asaaskiisa ayaa marqaato ah asaaska ayaa marqaato ah waxaan rabnaa marka dadka walaalaheena ah waan ixtiraameena waa sharfeena karaame naga mudan yihiin laakiin xad gudubka tirada badan inay naga joojiyaan waxaan rabnaa marka shacabka reer banaadir ma u soo istaagnay mowqifkeena macad yahay inaan xuquuqdeena ku raadinayna si nabadeed diyaar soo umannihin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo shacabkan wuxuu ku dulman yihiin ilaahay marka laga boqo gobolka banaadir ay ku dulman yihiin annagoo gobolkii magaciisa wadano aan haddana ku dulmannahay wax xuquuq aan ku haysanaa ma jirto laakiin dowladdii aan jecelnahay dowlad kasto waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno oo aan saabinno mar rabni inaan wax jijibino inaan wax foodeyno inaan wax dilno laakiin waxaan u jeednaa ninki wax dilay kaliya in mudnaanta la siiyo annaga wax dilimeena dhig walaalkeena galimeeno laakiin yaana laga raaradinin
inaan kacno oo aan falkaas oo kale ku dhaqaaqno. Waxaan rabnaa marka xuquuqda aan gobolkan ku leenahay nin kastoo siyaasi Soomaaliyeed waajibaa ka saaran, waajibka ka saaran inuu micnaha uu ogaado qofka walaalahooda xuquuqda uu leeyahay inuusan difirsiinin. Maanta axada tahay oo bisha todoba tahay oo ku qabsanay reer Banaadiri siyaasiyiintooda, duqooshinkooda kulli oo fadhiyaan kulli wada maqan. Waxaan kale nii sheegayaa waxaan rabnaa shir oo gogol inaan dhigano oo dadka annaga nala degan Banaadiri ah nala degan inaan u dhigno. Maxaa dhacay Banaadiri annaga waay xamarka iyo xamardee soo madhin xamarkii annaga ana inaan dhigno waay dadkaas inaan wacano aan wada fadhiisan aan wada hadalno asigoo dagaal jirin oo wax jirin. Dagaalka waxa waa qalin iyo hadal leewa. Iyagana haddii wax gartaan waa garanayaa markaas afka xoog ma jiro, wax ma jiro, dagaal ma jiro. Marka waxaan leenahay bilaa tawfiiq.